لأن waxa ka hana qaaday barnaamijkii dimuqraadiyeynta iyo mataqaana xisbiyada badan ee waxay u jihaysatay in siyaasadu noqoto mid daahfuran oo dimuqraadi ah oo inclusive ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qaadan doonaan ka qayb qaadan doonaan talana wax ku yeelan doonaan talada dalka taasi waxay meesha ka soo xiraysaa in siyaasadu noqoto mid cid gaar ah u xiran tan kale to waa fariin aan u diraayo madaxweynaha Puntland iyo ururka ka waxaan leeyahay waa inaad sharciyada ilaalisaan sharciga inaad ilaalisaan waa muhiim oo laga maarmaan waxaan leeyahay madaxweyne adigu uguma horeyn in ninkii bilaabay ma ahayn barnaamijkan dimuqraadiyeynta iyo mataqaanaa iyo xisbiyeynta labadii madaxweyne oo ka horeeyay ayaa bilaabay adiga marka waxaan kaa sugeynaa inaad dhammaystirto oo aadan xagal daacin intaas aan kaa sugeynaa midda kaleeto madaxweyne waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin in barnaamijkan hirgalo barnaamijkan kharash badan baa ku baxay waqti badan baa la geliyey dadkii waxay diyaar u yihiin inay barnaamijkan laga mari dhaliyo marka haddii ay dhacdo in wax ku yimaadaan barnaamijkaas mas-uuliyaddeeda hadda adigaa qaaday iyo xukuumaddaada wixii ka yimaada ururka kaa waxaan leeyahay kaa dadka ha ka dhaadhicinina in ururka dowladda hadda jirta kuma imaan xisbiga kaa waa dowladda aynu isla ognahay qaabka ay u timi dadkana waxaa sheegaysaan ka daaya oo beenta ah sababtoo ah dowladdaani kuma imaan waxaa iska dhigaysaan dad ku yimid dimuqraadiyad oo lasoo doortay isla markaasna waxaad ku faanaysaan inaad tihiin dad mataqaanaa dimuqraadi ku jooga oo mataqaanaa idinka oo mataqaanaa miidiyaha ka sheegaya wax aan jirin sidaa darteed waxaa meesha loo baahan yahay waxaa idinku yeel fahamka siyaasadda waxaa loo baahan yahay marka in arintaas aad ka fiirsataan yani ficiladaad samaynaysaan shalay gobernarka gobolka Karkaar wuxuu u sheegayay wadaadkiisan isagoo ay ka muuqato inuu aad ugu tabacansan yahay ololaha doorashada isaga oo hadaladiisa ay ka muuqdeen hadalad mas-uuliyad darro ah oo mataqaanaa sida uu raali ugu helo cod ugu helo marka marka waxa weeye haddii xildhibaanada lasoo doorto oo laga soo doorto qarlo iyo ayn iyo ufayn ma noqon doonaan waa xildhibaano iyagaa dowladdu iyadaa u baahan xildhibaanadan waa xildhibaano haysta mandate ka haysta dadka deegaankooda ka haysta dowladdu iyadaa u baahan xildhibaanadan uma baahna iyo waa dalkiisa codka kalsoonida shacabka ku yimid midda saddexaad waxaan fariin u dirayaa dadka deegaanka degmada ayn qardho iyo ufayn waxaan leeyahay waad aragtaan hayaan baa socda meeshii fiicnayd baa loo socdaa marka waxaa laydinka rabaa in aad doorkiina qaadataan in aad doorataan qof mas-uuliyad qaadi kara mas-uul noqon kara oo aad xintiinda ku aamini kartaa khasab iyo jaduub dimuqraadiyadu maaha in laysu duubo in laysu hanjabo maaha kuma jirto ceelkana kuma jirto marka waxaa la rabaa inaad idinku doorataan xildhibaanadii aad dooran lahaydeen oo dad mas-uuliyadda qaadi kara ururka mideeyana waa urur ku sifoobay inuu ammaano qaadi karo xil qaadi karo waa urur aad uga fekerayo horumarka dalka ka fekeraya ma aha urur mataqaanaa uu ku shaqaysanaya hadda ururadu waxaa lagu kala fahmayaa hadda oolan lagu jiro ayaa habdhaqanka lagu kala fahmayaa marka waad garanaysaan habdhaqanka uu mideeya inuu ka duwan yahay ururada kaleeto adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay